kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo idin haanti meel ka soo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijka aad ku barateen inuu idin ka soo baxo bartamaha magaalada Toronto. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, ka qayb qaadashadiisa iyo talooyinka hadi jeer noo soo gudbisaan. Anaguna waxaan isku daynaa inaan idin isu gudbino barnaamijyo aad ka heshaan oo khuseeya bulsho weynta Soomaalida. Haddaba maanta waxaan idin haynaa dhowr qodob oo kala duwan. waxaa ka mid ah dhinaca isboortiga ururka Ilaamos loo yaqaano oo dhalinyarada tababara basketballka xaggiisana wax weyn ka qabta iyo ururka iyaguna ka jira magaalada Ottawa oo ubadka Soomaalida iyaguna ku tababara halka oo tartan u dhex maray sanad walbana waxay qabtaan dhowr jeer bay isku kulmaan. barnaamijkaas waxaan idin ka soo gudbin doonaa gadaal. ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan idin soo gudbino dhacdo kale oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Toronto. dad gaar iyo kumanaan qof oo isugu jira bulsho weynta degan magaalada Toronto ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala bartamaha magaalada Toronto. dadkaasi waxay kusoo xoomeen aqalka looga taliyo Ontario oo loo yaqaano Queen's Park hortiisa, ayagoo ku qaylinayay ubadkooda isla markaasna inaysan u doonayaan inaan la barin waxyaabaha cusub oo sex educationka dowladda Ontario ay soo rogtay hadda doonaysana xilliga soo socda ee xagaaga kadib ama dayrta wixii ka dambeeya in loo bilaabo caruurta. haddaba barnaamijkaasi waxaa kasoo qayb galay dad gaar iyo kumanaan qof oo isaga kala yimid Ontario. dadkaasi waxay wateen boorar iyo saynan ama calaamado ay ku qoran yihiin waxyaabaha shucuurtooda ay ku muujinayeen, waxayna ku qaylinayeen haweeneyda madaxda ka ah Ontario isla markaasna xisbiga liberaalka, iyagoo sheegay badankoodu inayba iyada doorteen iyo xisbigeeda inay ku xun yihiin waddada ay martay oo ah in ay barnaamijkan ku saabsan jinsiga ubadka ku baraya yararka ah. barnaamijkaasi waxaa aada uga muuqday bulshoweynta Toronto qaybeeda kala duwan. waxaad arkaysay qoomiyad walba inay halkaa timid. Soomaalida ayaa qaybteeda qaatay, inkastoo haweenka Soomaalida la oran karo waxay muujiyeen wacdaro iyo wixii ay horeba u muujin jireen oo ahayd inay iyagu yihiin dadka dhabta ah oo qoyska Soomaalida runta marka loo hadlo ka muuqda mas-uulka ka ah waxa ka qabta ayay halkaa kusoo bandhigeen. ayagoo boqolaal gaari ah haweenka Soomaalidu ayay ka yimaadeen bariga galbeedka bartamaha iyo weliba meelo ka fogfog oo ku yaala magaalada Toronto, waxayna dhammaantood ku qaylinayeen iyagoo wata boorar basasna la socday dooni mayno qaabka cusub ee waxbarashada. barnaamijkaasi wuxuu ahaa runtii mid si weyn dadku ay u qaylinayeen, bal wax yar dadkii halkaa ku qaylinayay daawasho wacan. Abre.
informal, official 11 o'clock will start the title in the meantime. Stay one, stay united, no agenda, no religious, no cultural. We are here, all parents. We want to protect our rights. So we have to stay united. No matter any government will try to divide us, please do not divide it with any agenda they have it. Farida must be fueled. waataay daawadayaal imikana waxaan soo dhaweynayaa maxamed xasan oo ka tirsan dadka sida weyn wax barashada caanka ugu ah ee Soomaalida ee ku nool waddanka Canada isla markaasna muddo badan aad ku aragteen isagoo ka qayb qaadanaya dhinaca wax barashada iskuulaadka iyo horumarinta ubadka Soomaalida maxamed ku soo dhawow barnaamijka maxamed daahir oo mahadsantahay waad u jeedaa dadka faraha badan ee ka soo qayb qaatay maanta meeshan kumanaan qof inay yihiin inay aad u badan yihiin maxaad ka oran lahayd محمد داهرو marka hore aad u bilaa mursheed aan isla mar waxaan raxiim waxaan doonayaa ma aragtay inaan arimaha iyada hadaan wax ka taabto aan barnaamijka aan ma aragtay cusub ee lagu soo daray manhajka curriculum Ontario inuu yahay ma aragtay arin ma aragtay yar dhibayo dad fara badan nooc walba iyo diin walba ha noqdo aan caruurti ayaga ma aragtay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad wax badan ba ma aragtay laga bedelay oo caruurtii la barayo maaragtay waxyaabo maaragtay aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan dad fara badan ay ka soo horjeedaan oo munaasab u ahayn caruurtii maaragtay in la baro maxaa ka mid ah barnaamijka curriculumka waxyaabaha ku qoran oo barnaamijkan uu ka hadlayo bal waxay dadweynaha u faahfaahay wallaahi niyo waa badan yihiin waxyaabo fara badan ayaa la barayaa caruurtii waxaa la barayaa maaragtay sidaa hore maaragtay aad u sheegtaybo sida fasalka koowaad marka ay yihiin in cunug la bari doono in uu maaragtay uu lab iyo dhedig keliya aysan jirin ay jiraan maaragtay jinsiya maaragtay kale oo sida maaragtay in laba aba u yeelan karo ama laba hooyo u yeelan karo waxyaaba kaloo maaragtay aan munaasab ahayn xitaa aysan ku habooneyn maaragtay in telefishinka toos uga hadlo ay maaragtay caruurtii la baraya marka waa arrin maaragtay aad iyo aad khatar u ah waan gartay maxamed waxyaabaha la yaab kale oo maalinkii halkaa ku arkay masaajidada dadkii joogay qofna kumaan arag kolay isheedu may qaban dadkii communityga organizationada ama ururada Soomaalida aad baan ula yaabay maalinkii waxa masaajid Soomaali halka magaalada ku yaala oon midna una imaan oo kasoo qayb gelin way isixi karaan ama way hadday joogeen hayla soo hadleen ama nala soo hadleen oo ay yiraahdeen xaadir baan ahayn laakiin kaamarada ka arka ka daawada hal qof oo ka socda masaajidada Soomaalida kumaan arag dhinaca kale ururada Soomaalida ururada bulshada dadka yiraahda ururadan madax u nahay xaggee bay jireen maalinkii haween unbaa socday hoyooyin ah oo aada u xanaaqsan su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyey maxamed waxay tahay tacliinta gaarka ama dugsiyada gaarka ah oo private-ka loo yaqaano barnaamijkaas ma lagu khasbi karaa ma loo gudbin karaa ma loo gudbinayaa iyaga bal wax yar nagala qaybso kolay su-aashaasaan ka dareemayay maxamed waxa weeyaan in maaragtay maadaama baan xaggii iskooladii public schoolskii dhibaato fara badan ay maaragtay waalidkii ka baqayaan oo haddana ay raadinayaan iskuullo kale oo ka duwan maaragtay kuwii publici tan kuwaad waxa weyaan horta kow iskoolka baan maaragtay iskooladan sida khaaska loo leeyahay private schoolska in ay maaragtay aysan ku khasbanayn inay baraan maaragtay manhajka curriculumka Ontario oo weliba khaas ahaan waxyaabahan laga doonayo maaragtay in ay cusub ee lagu soo daray sex education-ka khasabku ma ahan mana u baahno maaragtay in la baro tan labaad haddii maaragtay iskoolada waalidku uu doonayo inuu iskool aado waxa wanaagsan waalidka marka hore inuu iskoolkii horto maaragtay oo khaaska loo leeyahay haduu maaragtay damco inuu arday ubadkooda geeyo waa inay marka hore booqdaan meeshii tagaan ay soo arkaan caruurta akhlaaqdoodii macalimiinta nooca jooga inay soo arkaan in maaragtay caruurtii maaragtay maadaama meeshan waxan baa laga sheegay waa iska kaxinaya in la sameeyo maaha waa in marka hore la sameeyo waxaa loo yaqaano due diligence oo ah kow iskoolkii cunugii aan geyn lahaa diyaar ma u yahay cunugii diyaar ma yahay waalidkii maaragtay waa inuu maaragtay wixii oo dhan uu maaragtay baaritaan dheeri ah uu sameeyo marka markuu arrinkaas sameeyo waxaa usoo baxayso inay u qalanto in cunugoodii maaragtay meeshii ku aamini karaano waxbarashadiisa ha noqdo akhlaaqdiisa ha noqdo ha noqoto maaragtay safety-giisii waxa oo dhan marka iskoolo fara badan ayaa jiro magaalada ku yaallo waalidkana marka options fara badan ama dookhaq badan ayay leeyihiin marka waxaan leeyahay marka hore kow iskoolkii taga oo soo arka oo soo wareysta meeshii maaragtay iska geymaha caruurta waan gartay
oo xalada iga khasab kuma ahan in ay qaataan u dhigaan si halka iskuulaadka public ah oo ubadka Soomaalida iyo ubadka koodan u badan yihiin waan gartay ugu dambeyntii maxaa soo jeedinaysa waalidinta faraha badan ee Soomaalida gaar ahaan runtii anuu inaan raano waalidiin waa yaani erigaas sax ma ahan haweenka Soomaalida in liidaha sax ama hooyooyinka Soomaalida maxay yelee waa iyaga wax ordaya waa iyaga wax ubadka wada waa iyaga wax banaanbaxaya waa iyaga wax geesiinta oo aan cabsanayn inuu baqaynin halka nimankii Soomaalida ay wada baqayaan ama inuu dhumanayaan runtii marka loo hadlo marka maxaa soo jeedinayd haweenka Soomaalida iyo guud ahaan waalidinta aan maxamed daahir aan waxa weeyaan horta caruurta anaga walba aan maartay caruurtan dad ayaa dhalay waalid ba meeshi joogo aan marka caruurta maadaama ay yihiin mustaqbalkii uu yahay maaragtay cunugaagii qofkii aad maaragtay mustaqbalkaagii aad u dhiiban lahayd waa in maaragtay cunugii laga dadaalo lala socdo meeshii uu aadayo iyo waxa uu socdo haddii ay dhacdo waxyaabo saana oo naga awoodeena ka baxsan oo dowlad inta soo rogto dusha ka soo saarto dadkii dhahdo maaragtay sharcigan iyo sharcigan waa in lagu fuliyo caruurtii waa waxaan in la baro dadka xuquuq bay leeyihiin oo maaha qasab in maaragtay wixii la qaato waa marka kow inta aanan la raadin iskool shaqsiyeed ama maaragtay iskool private inta cunugii la raadin kow waxaa u banaan sida u wanaagsana ay tahay in waalidkii ay baxaan oo ay dowladdii maaragtay maadaama dadkii wadankii maaragtay muwaadin yihiin oo dadkii sharciga kuleeyihiin degan yihiin meel looga socon waa inay maaragtay ka qayb qaataan hab siyaasadeedka looga hortegi karo laguna maaragtay diidi karo arrimaha noocan ah arrinkan maaragtay waa arrin aada u dhib badan aada u foolxun cunugiisana qofkii maaragtay arrinkan ku daayo dhibaato fara badan baa maaragtay kaga imaani karta oo waxyaabo badan oo caqiidada xataa khilaafsan bay noqonaysaa in cunugii la baro oo waxyaabo aada iyo aada akhlaaq xumo ah mid kale saa maqasheenba kuley waa aqaana arrinkan waxa weeyaan waxaa lagu eedeynayaa dowladdan maaragtay liberaalka ay maaragtay horwado maaragtay haweeneydan Catherine Wayne in programkan ama barnaamijkan uu ka dambeeyey nin loo yaqaano maaragtay Benjamin Levin oo ah nin horey maaragtay xagga waxbarashada maaragtay ku-xigeenka ahaa waa nin la yaqaano haddana loo haysto in maanta maaragtay dembi uu wax ka galay in cunugiisii isaga u dhalay u kufsaday marka waa qof noocaasa maaragtay madhab ama barnaamij uu dejiyey oo uu rabaa in caruurta la baro in loo ogolaado cunugaada inuu maaragtay arrinkaa baro walaa fiican tan kale marka waalid hadda usoo labta tan marka haweenka aad ay ugu mahadsan yihiin walaahi saa sheegtay waa runta waalidiinta Soomaaliyeed dhammaan waa wanaagsan yihiin laakiin khaas ahaan haweenka aad ayay ula dadaan caruurtooda marka aad tagtay iskoolada waalidka waxa maaragtay caruurta iskoolada la ordayo oo meel kasta geynayo cunugii la dadaalayo la raadinayo tutoring ha noqoto iskool ha la geeyo ama meel ha la geeyo ama barnaamij ha la geeyo ama swimming ha la geeyo waa hooyooyinka wax ordo marka mudaaraadkii maalin hore ay kasoo qabgaleen waxay tusinaysaa in caruurtooda aad ay maaragtay wanaag ula jecel yihiin aad maaragtay u dadaalayaan khayr allah sii waalidiinta maaragtay khaasatan haweenka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool magaalada Toronto aad iyo aad baad ugu mahadsantahay maxamed xasan waqtiga qaaliga aad siisay waxaana ku leenahay hawsha meesha aad kasii wad mahadsan maxamed daahir waa tahay karoog oo laba saar haddii aan u wareegno dhinaca kale waxbarashada waxaa barbar socda ubadku markuu ka baxo iskuulaadka barnaamijyada loo sameeyo waxaa ka mid ah tababarada joogtada ah ee ilaamos ururka loo yiraahdo ee basketballka ah uu u hayo iyo ururka kale ee abukarshino macalinka la yiraahdo uu ku hayo Ottawa waa ururada runta marka loo hadlo waxay ka mid yihiin muhiimka ah dhinaca gaar ahaan basketballka dabcan waxaa jira kubadda cagtana kuwa ah sida muqdisho f c kuwa la yiraahdo waxaa ka mid a horseed waxaa ka mid a simkey waxaa ka mid a iyo kuwo kale oo badan dhammaantoodna howl fiican bay wadaan laakiin maanta waxaan isoo gudbinaynaa ilaamos ururka la yidhaahdo iyo ururka Ottawa oo barnaamij ku qabtay magaalada Toronto tartankaas sanadkiiba way qabtaan waxaa marti iigu ah aan jeclay inaan soo dhaweeyo macalin cismaan bruno oo ah guddoomiyaha ilaamos ku soo dhawo macalin sidoo kale axmed abuukar axmed db inaan soo dhaweeyo ayaan jeclahay waxaan kaloo jeclay inaan soo dhaweeyo inkastoo codkiisu aanun si wanaagsan loo maqlaynin inaan soo dhaweeyo abuukar axmed maxamuud oo loo yaqaano abuukar shiino dhammaantiin waxaan ilaahay kusoo dhawaada barnaamijka wasalaamantaa maxamed daahir adigii muuqaalka t v waa idin salaamay bismi illaahi raxmaan raxiim maxamed daahir muuqaalka soomaalida aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay macalin cismaan bruno
ما حد نقل قبل سكرت برنامج كان سجاء وأتسوق مقابسين والوحير نجور. حين قال قيب سنة يا أرتمرك وقريس بسم الله الرحمن الرحيم محمد هار والسلامة سؤال شقيمة لأدوي دس فرصة دان قالي مركا عيار تاسن وعيار أقول تلاقي لي سنة كستو إن عن قبنو عيار تاس ما قاعد وحالي راي ماش بريج سيد الله يودي يقهانو مركا وحان مركز تاعن وضع عيارنا لبا كحد أو نوغو تمادو أوتوا يي لبا كحد أو ترونتا عياريه سيدي لوغو تلاقي لي أي ودعين marka dadweynaan faraha badan meesha naga soo qayb galeen qayb weyn ayay ka qaateen ka soo qayb galay dad waa dad haliyeeyo ah oo la wada yaqaan oo ka mid yahay macalin Tuke oo Cabdadeer ayaa jir Maxamed Haaji Uurey iyo Yusuf Shaqaq waa dad badan ayaa maartay halkan laga ma soo koobi karo marka ciyaartaas waxaan ugu talagay inay maartay dhalintaan oo dhalinyarada in maartay ay meesha isku arkaan isku bartaan ka dibna maartay ciyaartii sidii ayaan ku ciyaarnay ilaa iyo kooxdii ba ciyaartay laba ciyaarood ilaa saddex ciyaarood marka kooxdu waxa isku soo aaday hal kooxood oo otoba ah iyo hal kooxood oo Toronto ah marka Maxamed Daahir oo guushi waxa ay raacday Toronto oo aniga iyo Axmed Day macallinahay iyo macallin Daawud marka ciyaartiina guushi sidaas aan qaadnay waa ku faraxsanahay guusha aan qaadnay marka saaxibkeyga ama walaalkeyga uu garshiino macallin oo auto aha ciyaartaasna waa ciyaar aad u qiim badan ay dadweynaha aad ay ugu farxeen in ka soo qayb galkaas ee ciyaartaas la wada ciyaaray marka waxaan leenahay gool oo maartii aan la dhigi karin ayaan meesha ka soo yimid marka waxaan rajaynaynaa bisha May oo sanadkan inaan meesha aan rabno inaan aadno aan soo ciyaarno sida ay si ka fiican inaan guusha aan u soo hoyno ayaan rajaynaynaa insha Allah Axmed Day Abuukar oo loo yaqaan Axmed Day B maxaad ku dareysaa inta uu yiri macallin Bruno insha Allah waa maanta hadaan sheegay jawiga ciyaaraha aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay maadaama oo yahay kama dambeystay ciyaartii finalka ya waxaan isku soo baxay labadii kooxood oo Ottawa iyo Toronto oo Alamos ahayd iyo kooxdii Ottawa oo kushiin oo hoggaaminayay guushina waxay ku raacday ilaahayna oo ku siiyay kooxdii Alamos gool kaliya ma aha ciyaarta waxa important isbarashadii dhexgalkii iyo ciyaartoydii iyo dadkii walaalaha iyo ciyaalkii yaryaray oo labada meel ka yimid isdhexgalkooda ayaa ugu talagalnay sanan walbana sana oo qabanay ciyaarahan waxa loogu talagalay March break anagana mar walba waa tagnaa every year sanad baan tagnaa hal mar aan tagnaa sanadkii oo May ay tahay oo hadda inuu soo food hayso ciyaartina waxa guusha ay ku raacday waa ognahay ciyaar Alamos haddeertaan waxaan aan aad ugu faraxsanahay dadkii ka soo qayb galay wanaagii ay ciyaaraha ay ku dhamaadeen aan aad iyo aad aan ugu farxay dad badan ay yimid oo lajan oo kulli haddana uu sheegay macallin Bruno oo aniga horeeyay maadaama oo haddana uu qashin oo safar sugay ciyaartii xogaa inaan dadijinay ay tahay oo otowadu aaday habeennimo ay tahay aan uu qashin aan ugu mahadcelineyna imaashaha oo noo yimid aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay macallin Bruno gabagabadii waa maxay waxa digsinaysaan oo mustaqbalka aad jeceshihiin in aad gaartaan Maxamed Daahir waa salaamanta su'aasha aad weydisay ciyaartooyda hadda aan hayno waa dad maarta da'dooda yar ay 16 ilaa 17 years old ayaan wadnaa marka waxaan rabnaa inaan ka soo saarno ciyaartooy tayo leh oo qiimo leh in maarta inay midlaan magacii ay Soomaali hadii awood ilaah noo siiyo marka intana waxaan 40 ilaa ciyaartooy ayaan ku hayno aan rabno inaan xul qaran aan ka sameeyno oo ay meelaha ciyaaraha ka socda inay ka qayb galaan inkastoo qofkii awood u maartay oo improvement oo sameeyay waxaan rajaynaynaa inaan ku darno ciyaartooyda oo qaranka Soomaaliya ay ciyaaraan haday ay noo suurto gasho marka waxaan rajaynaynaa ciyaartooydan oo hadda aan wadno inaan ku dadaalo in waxay tahay inay ciyaar kaliya aysan ahayn ay tahay in maartay waxyaabaha xun ay maartay inaan ka ilaalino iyo in maartay aan kula dagaalano aan la hadalno maartay inay wax barashadooda inay xoogi saara aysan ahayn in ciyaarahan kaliya ciyaarta waxbarashada ayaa kaga horeeyo ciyaarta taas ayaan maartay ciyaartooda markasta aan ku waana aan iyo inaan maartay dabeecadooda oo aan ka bedelno dabeecadaha yar yar ay hadda ay la haystaan oo waddanka ay ku haystaan inaan ka bedelno waxaan rajaynaynaa maartay
إن هذا وقت أيوه قادنا يا إن مارتي بدلات داس أو أم بدلين أو عيارتوي داس مركا وحن رجيننا مارتي إني أن كده ذلنا هري هبين إن أن قعنتكو هينو أن تيس أن تكسنو إني عيارة أن تسنو إني عيارة تاس عيارة كان حلك خرنا كي الصومالية وان قرتي أحمدي والدين الصومال دو ولفنا بركة برنامج جدًا يوب وحياة بدن وكله ما حد يصير جدني سه ده أهلنا دين على تغيير ده دين على كتب قاشة ده دين على تغيرين تورك ما حد يصير جدني له محمد داير عاد أو ما سنتهاي سؤال شاذ أنا وكفى ذي سنة يو أرتوا مدلوا بهين يا أرتوا دين على والدين تدان عن كهلا والدين الصومال يد آدي أتى يوليتان كاوز وحوا أنت دور سنة وكسو جرني عيارها عيال كان عن وقتي أن قلناه أن كذا ده لنا لنا عاب برشده أتا أن كله هذا لنا دين تأتى صلاة ونن صلاة دكنين أت ما كران دانو يو إن أنت مالحون آدي كران لكن والدين تسوامالية عنق وإن كسور داني كتجايا مركز تاس لما في عنا سدي قال هذه أي سمايان إن عنق أي لي ما دين إلا جوجان أي فيريان وحو قبناه أيام مر والب في عن لكن الين الصوماليات مصوبين لكن وحن جعلها إن تن كفائدستان إن يمادان عنو جود وعلاقة ما دام المها أيري ويلي قدن كان 16 15 17 ويلي مقان جارين والأجي هاي الدون كمسلم ذات عنو جاد إن الدوت تاعنا الميران سي هاي ناوكير ثمان سنة لبي ثمان سنة كوي ثمان سنة كير سجال سنة جوجان وبدين تيم كسيكل وبدين لك تيم كو جيم كديلا مكو كير راجو marka la eegin dheel joona waxaan u sheegi la waalidinta inay please please ay ciyaalkooda ay ogaadaan meesha ay ku sugan yihiin wixii loo soo binaayna inay ka warqabaan tan kale inta hadii oo aan u noqdo ciyaalkan meesha lagu hayo waa ciyaal oo aad iyo aad u fiican oo mustaqbal u leh wadankooda iyo wadankan ay joogaan ata inay kala qayb qaataan wadankan ata hadii ciyaar loo qaadana iskuulada oo ila MBA da ato ciyaal talent ayaa ku jiro oo laga yaabo in wadanka Soomaaliyeed ay wax weyn u qabtaan oo qaranka Soomaaliyeed ama under 16 ka ama under 17 ka oo la dheelo African Games iyo laga dheelo insha Allah do ilaahay raa rajadeeda taas waa ilaahay ha keeno wana diideen waan aniga dadaalkeena halkeen ka sii wadnaa macallimiin badan macallin Bruun waa jooga Daawud ayaa jooga jir meeshaan waxaan u baahanahay waalidinta inay naga qayb qaataan dibaatada aniga aan sameeyno oo aan galno iyo aniga u bareerin laakiin insha Allah waxaan jecelahay waalidinta inay ogaadaan in naga la qayb galaan waa taay gabagabadiina waxaan kaga tageynaa ubadkiina af Soomaali kula hadlay